kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media hodlan haddii aan ugu cusubta subscribe saarku meel ka furadaabo wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo isniin ah qodobaha saasi ay inoo soo socdo fadlan hala joog khiyaanada ku jirta dooda ah madaxweyne farmaajo ee waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ah islamarkaasina khiyaano weyn ayuu ku hoos duugay madaxweyne farmaajo falsafada khiyaanada ku jirta dooda madaxweyne farmaajo oo ah waxaan qabanayaa doorasho qof iyo cod ahay taladana waxaa dib ugu celinayaa shacabka soomaaliyeed maanta ku ifinaynaa warbixintani dhowaan guddoomiyaha madaxa bannaan ee doorashooyinka ee qaranka marwo xaliime yarey ayaa baarlamaanka si cad ugu sheegtay in aysan doorasho qof iyo cod ahay ku qabsami karin muddada u harsan dowladda federaalka soomaaliya loona baahan yahay muddo kordhin ilaa 12 bil ilaa 13 bil. Bil ka hor hadal jeedinta guddoomiye xaliime yarey waxay shacabka soomaaliyeed iyo beesha caalamka u sheegtay inay qaban karaan doorasho qof iyo cod ahay oo wakhtigeedii ku dhacday isla markaasina markii baarlamaanka hor timid waxay sheegtay in marnaba ay qabsoomi karin. Madaxweyne farmaajo wuxuu dhowr jeer fagaarayaal ku sheegay in aan wakhtiga loo kordhin doonin hay-adaha dowladda doorashadana ay ku dhacayso wakhtigeeda islamarkaasina in muddo ahi oo ku adkaystay isburin hadallada madaxda iyo cugsashada qiilka ahi waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod ahi waxa ay dadka waxgaradka iyo xeeldheerayaasha arrimaha siyaasadda ku macneeyeen in dowladda farmaajo marnaba ay ogoleen in doorasho la qabto sidaasi daraaddeed markasta oo la gaaro wakhtigana doorashada waxay ku andacoon doonaan wakhtigahana loogu daro si aan u qabanno doorasho qof iyo cod ahay talada shacabka aan ugu celinno. Dowladihii soo maray Soomaaliya dhammaantood waxay rabeen in dadka Soomaaliyeed doortaan hoggaanka ay rabaan inuu hoggaamiyo balse danaha qaranka iyo daruufaha dalkeena ku sugan yahay marnaba uma saamaxaynin in la qabto doorasho qof iyo cod ahay sidaa daraaddeed si uusan qalqal siyaasadeed u dhicin waxaa la qaban jiray doorasho dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin iyo saamilayda siyaasadda waa tii uu madaxweyne farmaajo kusoo baxay. Soomaaliya waxaa la dhahaa qofkee meel u caddahay joogso kama yeelo xisbiga nabad iyo nolol waxaa u muuqata in doorasho la qaban shaqadooda ma ahan maxaa dhacayo dalka maa burburayo iyo soomaali ma kala tegaysaa taasi shaqadooda ma ahan xujo ma falantee xaajo ayaa falanto ayaa dadka soomaaliyeed ku mahmaahan haddii sida uu u dhaqmayo madaxweyne farmaajo ay u dhaqmi lahaayeen madaxdii asiga ka horreysay maanta heerka la jooga lama soo gaareen. Soomaaliya waxay saaran tahay saalada qaliinka nabad iyo nolol inay naf baxdo ayay ku dhowdahay hadda dowladda federaalka soomaaliya waxay xukunto waa shucuubta ku dhaqan magaalada muqdisho ayaga waxay u muuqdaan inay quus ka yihiin soomaalinimada iyo dowladnimadooda marba haddii kursi jaceyl dartiis mar kale dalka qatar loo gelinayo ama uu u burburinayo waa adkaanaysaa is-aaminaad iyo is-xukun islamarkaasina kala dambeynta ayaa meeshka bixayso. Muqdisho 1991 ayay burbur hoy u noqotay 2020 haddii mar kale burbur hoy u noqoto waxaa meel dheer ku dhacayso dowladnimo soomaaliyeed oo sal adag leh in la helo si toosna waa loo kala aamin baxa islamarkaasina dalka burbur ayuu ku laabanayaa. Si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in dalka aysan god dheer ku ridin islamarkaasina ummadda soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda wax ay raalli ka yihiin dalka ay ku hogaamiyaan sida madaxdii ugu horreysay ay u hogaami jireen. Haddaba madaxweyne farmaajo ayaa doonaya khiyaanadaasi inuu dalka kusii hogaamiyo laakiin ma socon doonto bilaha soo socota. Dhinaca kale askarigii 2,000 shilin u dilay ganacsadihii 70 jirka ahaa oo xukun adag lagu riday dhagarqabihii masaakiinka odaga ahaa dilay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil ahay ku riday Nuur Daahir Geedi oo si bareer ahay u dilay Cumar Xasan Macalin 16 June dilkaasi oo ka dhacay isgoyska ceelgaabta. Marxuumka ayaa ahaa 70 jir nolosha ka maarayn jiray iibinta sandaqad yar wuxuuna dilka marxuumka ka dhashay muranka 2,000 shilin soomaali ah oo sigaar kaga iibsanayay. Eedaysane Nuur ayaa qirtay inuu ka dambeeyey falkaasi dilka ahi xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida jeneraal Cabdulaahi Buule ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ahi lagu fuliyo eedaysane Nuur Daahir taasi oo noqonaysa qisaasta marxuumkaasi. Askarigaani oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa qareennadiisa soo jeediyey in eedaysanaha uu ku jiray xilligaasi. Xaalad kale ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa si naxariis darro ahi shacabka bilaa macno darro ugu dilo magaalada. Si kastaba ha ahaatee meeshii lagu maxkamadeynayey ayaa waxaa la keenay ciidamo askar ahi islamarkaasina baraha kontaroolada jooga ayaa ayagana waxaa looga dhigay inay indhahoodu ku arkaan askari kasta oo ka tirsan ciidanka islamarkaasina dad shacab ahay kas u dilaa in muddadan la marsii doono.
isla markaasina dad soomaaliyeed aad ugu farxay dilka ninkan loo geysan doono, isla markaasina maadaama uu dilay 70 jir sigaar dartiis u dilay ama 2,000 shilin Soomaali ah. Xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo maanta gaariga lagala degay isla markaasina dil loo geystay ururka Al-Shabaabna ayaa sheegtay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle oo maanta lagala degay gaari uu la socday isla markaasina lagu waramaya in halkaasi lagu dilay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah ehelada xildhibaankaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Siyaad ayaa xaqiijiyey in lagu dilay marxuumka deegaanka Yaaqle ee hoostaga degmadaasi Balcad. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay inay fulisay dilkaasi, waxaana ay shaacisay in dagaalyahanadooda ay kala degeen marxuumka gaariga uu la socday isla markaasina duleedka ay ku qaarijiyeen. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi ayaa durbaba ka tacsiyey geeridii ku timid xildhibaankaasi. Ammaanka jidka dheer ee xiriirya Muqdisho iyo Jowhar ayaa muddooyinkanba ahaa mid aad u liita, waxaana inta badan weeraro ka fulisa kooxda Al-Shabaab iyadoona weeraradaasi qaarkood lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Barre Maxamed ayaa qoraal soo saaray isla markaasina ku sheegay sida tan. Guddoomiyaha golaha xeer dejinta ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Sheikh Cusmaan Barre Maxamed, isagoo ku hadlaya magaciisa ku deega guddoomiye ahaan iyo magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka iyo shacabka, waxa uu tacsi diiranyo leh u diray marxuumka ex xildhibaan Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay dileen kadib markii ay ka qafaasheen isagoo ku safrayay waddada u dhexeysa Jowhar iyo Muqdisho, ayaa warbixinta lagu yiri. Guddoomiye Sheikh Cusmaan ayaa yiri, waxaan tacsi iyo tiiraanyada la qaybsanayaa qoyska iyo ehelkii, asxaabtii iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Geeridii naxdinta lahayd ee ku timid marxuum xildhibaan Maxamed Siyaad, wuxuuna Alle uga baryay inuu Jannatul Firdowsa hoygiisa ka dhigo, samariyo iimaanna naga wada siiyo, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha wuxuu xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ugu digay khataraha kooxaha argagixisada ee nafla caariga ah ay ka geysan karaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, isla markaasina ka feejignaadaan. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaankani ayaa isku dayay inuu dhulka soo maro, isla markaasina dhulkaasi oo Al-Shabaab aad u tuuran yihiin ayaa sababtay in gaariga lagala dego, isla markaasina kadib ay wataan kadibna ay soo dilaan. Dhinaca kale, dib u dhac ku yimid shirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, isla markaasina qodobadii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Waxaa mar kale dib u dhac ku yimid shirkii amniga qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo la filayay inuu si rasmi ah maanta oo Axad ahayd 5 July oo uga furmo gudaha magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa horey u iclaamiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, balse waxaa diiday oo gebi ahaanba qaadacay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Labada maamul ayaa tabasho ka muujiyay shirka iyo sida ay wax u wada dowladda, gaar ahaan hanaanka ay u wajahayso doorashada 2020-2021. Sidoo kale, Jubbaland iyo Puntland ayaa ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo inuu fulin waayey qodobada shirkii dhanka internetka ahaa ee la isla gartay in la joojiyo xeerka doorashooyinka ee ku doodayo baarlamaanka inta la isaga imaanayo shirka amniga qaranka. Ilaa iyo hadda ma jirto hal madaxweyne oo maamul goboleed ahi oo soo gaaray magaalada Muqdisho, xitaa galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Hirshabeelle waqtiyadii u dambeysay ee aad ugu soo horjeesatay. Dhanka kale, ma jirto weli wax rasmi ah oo kasoo baxay filo Soomaaliya oo ku aadan dib u dhaca shirka oo uu qorshuhu ahaa inuu maanta ka furmo gudaha caasimadda. Waa markii saddexaad uu baaqanayo shir uu iclaamiyay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo ku casumay maamul goboleedyada dalka, iyadoo 2 jeer oo hore madaxweynuhu ku baaqay shir balse ay qaadiceen maamul goboleedyada dalka. Arrintan iyo isjiidjiid u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada qaar ayaa dib u sii dhigi kara dadaalada loogu jiro doorashada dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkani, taas oo aan weli la isku raacin sida loo wajahayo. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa noqday ballanka bax aad u weyn, maadaama mar dhow ay ahayd ama bishii lasoo dhaafay markii online-ka ay ku wada sheekaysteen oo uuna u ballan qaaday inuu joojinayo arrimihii ay codsadeen ma joojin. Hadda ka hor ayay ahayd markii madaxweynayaashii hore ee dalka markii diyaaradaha loo diiday ay shireen, isla markaasina uu u ballan qaaday waxyaabo badan, ballamihiina ugu baxay.